dalku inuu ku jiro xaalad run ahaantii miisaankeeda leh oo culus oo lagaga xoreynayo xaraadiga nimanka khawaarijta ah ee sharci diidka ah ee dawladnimada halista ku ah lagaga xoreynayo deegaanada ay weli ku sii hadheen guulaha laga gaadhay iyo kacdoonka iyo dadaalada ay ku jiraan bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasina wada ogtihiin iyo hay'adaha kala duwan ee dawladda dib u xoreyntu wajiyo badan bay leedahay marna waa cudud military iyo ciidan marna waa sharci iyo garsoor iyo cadaalad marna waa adeeg iyo daryeel bulsho dagaalka lagu qaadayo nimanka mid ku kooban hal wasaarad maaha wasaaradaha maanta madashan isugu yimi ee aad hormuudka ka tihiin wasiiro khibrad iyo waaragnimo u leena ay ka shaqeeyaan dhammaantood iyaguna door buuxa bay ku leeyihiin oo ogtiin arrimahan deegaan walba oo laga kiciyo cadowga waa in la helo adeegyadii aasaasiga ahaa ee dawlad lagu yaqiinay marka militarigu uu goob xoreeyo goobtaas isla markiiba waa in la helo bilayskii ummadda amnigooda ilaalin lahaa community policing waxaan afka Frenchiga lagu yiraahdo waa in la helo adeegii garsoorka ee dadka markaas ay kala daw bixin lahaa waa in la helo hay'adihii kale ilaalinayay xuquuqda dadka iyo deegaankaba kabacdina waa in la helo wasaaradihii kale ee adeegyada aasaasiga bixinaya sida caafimaadka iyo ceelasha iyo biyaha haddii maxkamad markaaba laga furi waayo waa in qaadi la helo haddii la awoodo waa in la helo waxaan la yiraahdo mobile court haddii ma taqaanay maxkamad degmaha haddii meeshu ka fog tahay la fulin kari waa inahaas lagu dhameeyay haddii kale waa in maxkamadii la helo heer degmo dabcan shaqooyinkaasi waa shaqooyin wasaaradihiinu ay kala shaqeyn doonaan si buuxda uga shaqeyn doonaan wasaaradaha maamul goboleedyada